laas aanu ku qabtay maalintii loo aastay tartanka madaxtiriska ee tirakoobka ururada siyaasiga ah ee Soomaaliland. Urur siyaasadeedka ilaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sareysa ilaa ayaa u mahad celiyay bulshada reer Soor, waana kuwan hadalladoodii. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha saddexaadka hoggaanka, ilaa iyo tiimamkii howlwadeenada iyada ah. Iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxayna noo muujiyeen dadweynaha maanta ku nool magaalada Lascaanood inaan dadka iska xignay noo muujiyeen gobonimo aanan gobollada kale ku arag ayaan ku arka. Martabad iyo qadarinna anugu hayna walaalahayga reer Cadhoono, Lascaanood iyo dadweynahoogaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha ku nool gobolka Lascaanood dhammaantii, walaalayaa waxaan leenahay taageeradii naga dhexan jirtay waad noo muujiseen inaan halkaa ka sii wadnaa la rabaa inaan labada gobol ee Awdal iyo Lascaanood wixii ka dhexan jiray aan mideynaa rabnaa, inaan hoggaanka gacanta dhulka ku dhignaa ayaan rabnaa. Haddii yaraad inagu nala qabanna miyaadin mayno. Taad maanta noo muujiseen bambari inaad hoggaanka nagu geysaan aan rabnaa, waanan idiin mahad celinaynaa walaalahaya ku nool gobolka Sool, waanad ku mahadsan tihiin martabada iyo qadarinta bahda reer cidaacadu muujiseen. Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka.